odayaashan iyo waxgaradkani oo shirkooda jaraa'id ku qabtay deegaanka Galgumare oo magaalada Berbera u jira ilaa 15 kilometir ayaa waxa ay cabasho kaga muujiyeen deegaankoodaasi oo ahaa dhul daaqsimeed oo riyad biyood laga qoday. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland u direy fariin ku saabsan inuu u soo cadeeyo riigagan biyaha cidda leh in ay tahay wasaaradda biyaha iyo horumarinta iyo weliba inay shaqsiyaad gaar ahi leeyihiin. Markaan weynay isagoo maayarkiya aan waxba naga soo ogeysiinin riigaga ilaa isagu kama xog leh meesha la geeyey. Waxaanu imika sida aadka uga hadlayna waa lixdaa riig ee jiifku hor u sheegay. Lixdaa riig wax allaaliya wax loo wado wax naga qanciyay ma jiraan. Waxaanu doonaynaa wasiirka aanu baaq ugu dirayna inuu noo yimaado inuu naga qanciyo inay biyo ballaarintii Berbera tahay ee Berbera biyaha loogu ballaarinayay ee lagu soo gelinayay oonu diyaar taa u nahay oo arrinkaa uu faahfaahin naga siiyo ayaanu wasiirka uga baahanay. Baaq baan u dirayna. Waxa iminka aanu ka hadlaynaayo kow ah lix riig baa laga sameeyey deegaanka aanu degannahay Ilaahay nagu beeray. Laba riig banyaal baa laga qoday. Saddex riigna waxaa laga qoday afka Galgumare, afka Galgumare laga qoday. Riigna Suuriya laga qoray oo halkan dhow buu yahay. Riigaga haddii ay yihiin riigag danta guud lagu qabanayo yaa waa la shaqaynaynaa wasaaradda biyaha ee ku shaqada leh. Waanu la shaqaynaynaa oo haddii la odhanayo in biyaha ay Berbera hesho oo ay biyo ballaarin hesho oo biyo loo soo saaro oo waa meel kulul oo xagaaga ay biyo badan hesho, annagaa jecel dadka iyagaanu la jecel lahay. Laakiin waxa aanu diidannahay waxa weeye in dan shaqsi riigaga lagu qabto. Halkan waxaan ka cabanaynaa lixda riiga laga qoday labada banyaal, saddexna laga qoday Galgumare, midna Suuriya laga qoday. Ragga qotaa ee bahalaha qodaa waa dowladda hoose ee Berbera. Annagu kumaanaan arag wasiir iyo wakaalo toona. Af Soomaalina waxaa lagu leeyahay wakaaladaale. Wakaaladii waanu ka aragnay isuduwihii iyo maareeyiiba lagamay qanacin oo loomay cadaynin inay gacanta ku hayaan. Loomay cadaynin. Waxaanu leenahay dalka Berbera biyaheeda waanu rabnaa, waa kordhinaynaa, walaakiin waxaanu ku kordhinaynaa kolka nalaga talageliyo meesha u habboon iyo meesha aan ku habboonayn. Waxaanu u kala sooci lahayn xagga baadiyaha iyo xagga bandarkaba. Haddii wax nalaga weydiiyo annaga Ilaahayna dhihoo dhaqaane eh. Haddiise magaaladu u baahan tahay oo dani keentay oo ay biyo ballaarin tahay, waanu ku qasbannahay inaanu kula shaqayno dadka iyagii carruurteedii baa degan cidi magaalada noogama badna. Wadankaan u turaynaa, dhulkaan u turaynaa, dowladdaan u turaynaa. Waxaanu leenahay halka waxa la keenay lix riig, lixdaa riig waxa watay maayarka. Waxaanu leenahay hadday waxaa leedahay wakaaladda biyuhu oo biyo ballaarin ay tahay, diyaar baanu nahay dee dadka magaalada degan annaga ugu badan. Mubaarig Nirig, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.